السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن داو ديال كسو دوا دا تبين تينا ورق الصومالي دا يعالم كاكو ودي اوغودن بيه اي حساسيق اه وعاد كلا سعوتان هاگا ميديا قضا بدا اوغوا وين اي وركينا نيدن كوكسو قدبين دونو ايا وحا كمي دا شيق شاكر او مركي اوغو ريسي ورئيسي بحيي كان هادلي صوبتا ايوغا بحين مقالة دا قرعيل ايغو عدادس بدن او سنسارنين wasiirkii amniga maamulka galmudug ahmed macalifiqi oo weerar culus ku qaaday madaxweena farmaajo amisom oo ka hortimid hadalka soo yeeray sheekh shaakir oo la xiriira inay hubsiisay ciidanka dawladda ay kuwa galmudug xogtii ugu dambeysay madaxweena farmaajo oo qaaday talaabo mar kale dagaalka dhex qarxin karta isaga iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble hadaba maxay salka ku haysa falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa sidoo kalena gabar ajnabi ah oo dhaqtar ahayd oo ku sugnayd garowe ayaa dabaq iska soo toortay faahfaahin dheeraad ah ayaana laga helayaa ujeeddada ka dambeysa in ay nafteeda halis geliso haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaa waa maalinnimo khamiis taariikhdu waxay ku beegantahay 28 bisha Oktoobar sanadka 2022 waxaan ugu dagaalaynaa qaybaha hore ee warkeena hadii aad ka mid tahay saaxiibada alaaba nagu xiran muqaalka like saar share gray markasta waxaan ka codsanaynaa inaad asxaabtaada la sii wadaagto aynu ka hormarnay sheekh shaakir oo ka mid ah hoggaanka ahlu sunna wal jamaa ayaa waxa uu markii ugu horeysay bixiyay wareysi tan iyo markii ay isaga baxeen isaga iyo maleeshiyaadkiisa magaalada Gurceel waana sheekh shaakir oo sharaxaad ka bixiyay sababta keentay inay isaga baxaan magaalada Gurceel oo muddo 3 maalmood ah ay ka dagaalamayeen sheekh maxamed shaakir ali xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee ahlu sunna wal jamaa ayaa war xasaasi ah ka soo saaray dagaaladii cuslaa ee ka dhacay horaantii toddobaadkan magaalada Gurceel oo ay difaacayeen muddo ka badan 22 maalmood Sheikh Shaakir ayaa markii hore ka tacsiyeeyay dadkii ku dhintay degmada Gurceel intii dagaaladu ay socdeen isagoo kuwa dhaawacmayna Allah subhanahu wa ta'ala u wajiyay caafimaad degdeg ah sababta ay dib uga baxeen magaalada Gurceel waxa uu ku sheegay inay ku timid kadib codsi ka yimid ganacsatada bulshada rayidka ah senatarro iyo siyaasiyiin reer galmudug ah ayna aqbaleen iyagu in ay u turaan dadka iyo deegaankaba sida uu hadalka u dhigay waxaan rabaa inaan u sheego ummada Soomaaliyeed inaan markii horeba soo dhaweeyney baaqyadii nabadda iyo wada hadalka iyo inaysan dhicin dagaal aan kan shabaab lagu la jira ahayn waxaana u cadeynaynaa ummada Soomaaliyeed inaan soo dhaweeyney mar labaad baaqyada ka imaanaya culimada uqaasha ganacsatada siyaasiyiinta midowga musharaxiinta iyo beesha caalamka annaga oo tixgelinayna shacabkeena ayuu yiri hoggaamiyaha ahlu sunna sheekh maxamed shaakir ali xasan Sheikh Shaakir ayaa dhanka kale xusay inuu aad uga xun yahay wixii ka dhacay magaalada Gurceel gaar ahaan burburka iyo barakaca ka dhashay dagaaladaasi sidoo kale waxa uu intaasii ku sii daray isaga oo hadlaya inay ku balameen iyaga iyo dhinacyada kale ee wada hadalada garwadeenka ka ahaa inay deegaan ka dhigtaan ciidamadooda deegaanka bohol oo uu markii hore ka soo bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada huwanta ah iyo kuwa ahlu sunna wal jamaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in laga codsaday in ay wareejiyaan gaadiidka dagaal ee ay horey uga qabsadeen galmudug ayna wareejiyeen gaadiidkaas oo laba ahaa ugu dambeyn sheekha ayaa u mahadceliyay shacabka iyo ganacsatada Gurceel ee sida weyn u taageeray muddadii ay ku sugnaayeen gudaha magaaladaasi hadalkan ayaa ku soo aaday xilli galmudug saraakiisheeda dhinaca ammaanka ay beeniyeen in wax wada hadal ah xilligan uu dhex maray dhinacyada galmudug iyo weliba ahlu sunna wal jamaaca taasi oo keentay in sheekh shaakir iyo maleeshiyaadkiisa ay isaga baxaan halkaasi haddii aynu eegno wasiirkii hore ee amniga maamulka galmudug ahmed macalifiqi ayaa ku eedeeyay madaxweena farmaajo inuu taageeray fal dhiiga shacabka reer Gurceel lagu daadinayo wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka galmudug ahmed macalifiqi oo ka falceliyay dekreto uu soo saaray madaxweynaha kuna joojiyay dhismaha dhulalka danta guud ayaa su'aalo ka keenay xeerka madaxweynaha isaga oo soo qaadanaya dagaalkii khasaaraha badan dhaliyay ee Gurceel ka dhacay Fiqi ayaa waxa uu sheegay in xeerka uu soo saaray madaxweena farmaajo uu yahay mid wanaagsan balse wuxuu ku eedeeyay inuu fasaxay dhiigga dadka ku dhintay Gurceel iyo kuwii ku dhaawacmayba taasi oo wax la yaabo uu ku tilmaamay oday farmaajo dhulka xeer ayuu ka soo saaray waana arrin fiican laakiin dhiigga dadka ee uu fasaxay in la daadiyo iyadoo la adeegsanayo ciidamadii qaranka wada ahaa seel laga yeelayaa ayuu qoraalkiisa ku yiri sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in talaabada farmaajo uu qaaday xagga dhulka danta guud ay muujinayso inuu ka tagayo dal
oo uusan ka tageen dad sida uu hadalka u dhigay mise og yahay ama la socda dadka iyo dhulka dawladda midka qiimo badan isagoo dad ka badan 200 oo qof dhimashadooda iyo dhaawacooda oo ciidanka qaranka iyo saraakiishooda ay ku jiraan sabab uu ahaa maanta inuu dhul dawlo wareegto ka soo saaro soo ruwaayadii dal baan ka tagay dadka ma tagayo ee aan kol hore daawanay dib nooguma daarin ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Axmed Fiqi oo siyaasad ahaan aad u mucaaradsan madaxweyne Farmaajo 4 sano ee ugu dambeysayna aad u weerarayay ayaa tan iyo markii uu xilkaas isaga degay wuxuu u muuqdaa in uu sii kordhiyey cadaadiska iyo weerarada joogtada ah ee xagga baraha bulshada uu ku hayo maamulka galmudug iyo madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Amisom ayaan eegi doonaa goor dhow hadduu eebba ka raalli noqdo hase ahaatee madaxweyne Farmaajo wuxuu soo saaray xeer u muuqda in mar kale dagaal uu ka dhex qarxin karo isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dekreto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu mamnuucay ku takrifalka musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee xilligan uu dalka doorashada aadayo. Qoraalka madaxweyne Farmaajo oo ka koobnaa 5 qodob ayaa daba socda dekreto uu soo saaray 18-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2018-kii, waxaana laga mamnuucay dhammaan heshiisyadii dhulalka danta guud ee la galay wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo 2017-kii oo ah markii la doortay. Sidoo kale dekretadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay ka taagan yihiin muran dhuleedyo xoog leh sida dhulka ciidanka asluubta ee X Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhulal kale oo ku yaalla suuqa Sinaay. Madaxweyne Farmaajo dekretadiisa waxaa sidoo kale loo arkaa in xilligan xasaasiga ah ee ay ku soo aaday loo fasiran karo inuu doonayo in uu saameyn ku yeesho dhaqdhaqaaq la xiriira xagga dhulalka oo xukuumadda ay sameyn karto. Ciidanka Midowga Afrika ee Amisom ayaa aad iyo aad uga soo horjeestay fal la xiriira in ay ku lug leeyihiin dagaaladii ka dhacay Gurceel. Taliska ciidamada Amisom ayaa si rasmi ah uga jawaabay hoggaanka Ahlusunna Wal Jamaaca oo dhowaan ku eedeeyay inay ka qayb qaateen dagaaladii cuslaa ee ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Amisom ayaa marka hore waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedeynta ka soo yeertay Ahlusunna Wal Jamaaca, iyadoo beenisay in ciidamadeeda ay ka dagaalameen Gurceel. Sidoo kale Amisom ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka eedeyntaas ay tahay mid lagu doonayo in la isaga hor keeno ciidamada Amisom iyo bulshada Soomaaliyeed. Eedeymahan ayaa ah been abuur, sun iyo kuwo xaasidnimo oo si bareer ah loogu talagalay in madmadow lagu dhex geliyo Amisom iyo Soomaalida, ayaa lagu yiri warbixinta. Howlgallada Amisom oo ay ku jiraan howlgallada militari iyo taageerada ciidanka dowladda waxaa haga waajibaadka ay bixiyaan golaha ammaanka ee qaramada midoobay, waxaana wax laga fuliyaa si adag loo dhowraa howlgallada iyo xeerarka hirgelinta. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Amisom ay Soomaaliya u joogto kaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo inay caawiyaan ciidanka xoogga dalka. Ugu dambeyn, Amisom ayaa xustay inay xoojin doonaan waajibaadka loo igmaday islamarkaana ay ka shaqeynayaan ammaanka dhulsamareeb iyo doorashada halkaasi ka dhacaysa. Hadalka ka soo yeeray Amisom ayaa ku soo aadaya iyadoo Ahlusunna ay haatan isaga baxday Gurceel islamarkaana ay tilmaameen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowlad goboleedkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo wariyeen in Amisom hub ay leedahay loo soo daabulay dhulsamareeb lana doonayay in lagu weeraro maleeshiyaadkii Ahlusunna ee Gurceel ku sugnaa. Haddaba iyadoo xaalka halkaasi uu marayo ayaa go-aano culus waxa ay ka soo baxeen ciidankii dowladda ee la wareegay guud ahaanba magaalada Gurceel. Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa soo saartay amar culus oo la xiriira amniga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo shalay ciidamada mar kale ay gacanta ku dhigeen kadib ku dhawaad bil oo ay halkaasi ku sugnaayeen maleeshiya taabacsan Ahlusunna Wal Jamaaca. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya qof aan ciidan ahayn aysan hub ku dhex qaadan karin Gurceel, isagoo sheegay in la xaqiijiyey amniga magaalada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in amniga magaalada ay u xil saareen 2 koox oo baaris dheeraada ku sameynaya goobihii lagu dagaalamay si ay xaaladda u qiimeeyaan. Waxaa sidoo kale uu xusay
إن كوزارة أهان أي سو ساري دونان حير ديگانة ده قل مدوك لوغا ممنوع يوهوبكا يدادك هو بيسون أو لوغا ديگا يوهوبكا وقدن بين عيدامة ده دولة ده يكوة دراويش ده قل مدوك أي ايغانا اوغو باقي إن أي كسوغ نادان حير يوهو ده مركل لغا ريبو إن أي هولغال كجران وحي كدن بيانا أي تهي إد آن لو اوغلان دونين إن أي هوبكا مغالة ده كدحوتان دبعان warkii ugu dambeeyay ee aan ka helayno isla galmudug waxa ay sheegayaan in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor uu aad ugu faraxsan yahay isbeddelka ka dhacay magaalada Gurceel iyadoo xog hoose ay sheegayso in wadahadal hoose uu la furay dhinaca Ahlus Sunna wal Jamaa'a maalmaha soo socdana la ogaan karo wadahadaladaas iyo halka ay ku biyashubtaan gudaha waanaga inta tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka inteenu dib ugu kulmi doono wararkan ku wixiga muqaalkan la sii wadaaga asxaabtaada kale maadsanid